my god, oh my god. Hadda maybe commentiga inaa hadda laga soo jarfo xataa laga yaabaa. Horta Soomaalideena waxaa arkay dadka Englishka markay ku hadlayaan waa la bumbuunina. Waa yar saray lageena wow af English ku hadlooya. Markay arkaan qof af Carabi ku hadlayo dahe Carabi iska dhigoyaa. أمي تاس كينسا ضد كسني باسبور قاطع أنا كان باسبور مصري تاس أمي كينسا يعني احترام درجة احترام darada horta faadmo meelay reegeynaysa social media Soomaali waxay u isticmaashaa just fadaayax Soomaali waxay ka socda in meesha ay keenaan dhibaatada anaga neeysato inay meesha keenaan hal qof wax xaleenayo xumaatadaas waxay u bedelayaan Soomaali oo dhan inay xun yihiin heer waxay gaarsiinayaan inay ajaanibta ay arkaan xumaatadeena wallahi of course xudud weyn ay leedahay wali oo dadka qaar xataa aysan fahansaneen sida hadda qofka caan markuu yahay ana hadda caan miyo ma jecli wax ani i qoseeyo ama private inaan public keeno that's xuduud waxa la xuduud ah u sameynaysid dadka ku daawanayo iyo waxa familkaaga iyo aad inaga dhaxeeyo social media horta yani bilawga marka soo galay ma iga ahayn social media inaan ku soo biiro oo qof caan ah noqdo ma isdhahayn maalmaha kamid ah noqonaysa yani qof caan ah intaas oo qof ku xiran laakiin maadaama aan yani noqdo qof caan ah hadafkayga wuxuu yahay in aan caanimadeeda oo bulshada Soomaaliyeed aan yani waxa uu qaban karo sida hadda qofka caanka markuu yahay codkiisa meel dheer u gaara yani hadda hadlo bulsho badan ay ugu xiran oo codkayga gaari karo so inaan maaragtay aan dadkayga ama bulshadeeda inaan wax ugu tari karo okay marka koo social media soo galayso waxa ku soo gashay يعني audience ka waxa hadal Arab ku hadlay kabacdi waxa u dhashto Soomaali yes marka ma kartaa farq u dhaxeeyo labada daawadayaasha Soomaali iyo Arab يعني Soomaalida koow Carabta ku jiray haddana Soomaalida imaade farqiga u dhaxeeyo waxa waaye marka dadkaaga aad ku soo biirtid waxa dareemaysaa in dadkaaga ay ku jecel yihiin in dad aan leedahay soo Carabta markaan joogay yes يعني متابعين waa haystay oo followers waa haystay laakiin ma haysanin followers ka aan hadda haysto half million haystaa markaasna waxa haystay almost 28 kuna haystay so views ka xataa farqi weyn u dhaxeeyo hore Carabi ku hadli jiray hadda Soomaaliya u bedeshtay sababtan waxay tahay dad hadaan Carabiga ah ku hadlo waxa i fahmay only just dadka Carabiga yaqaano laakiin Soomaali hadaan ku hadlo bulshadeena inta Carabiga taqaano iyo inta Englishka taqaano inta Soomaaliga taqaano way wada fahmayaan so that's why يعني Soomaali soo bedelay si dadkana ay i fahmaan yani okay jamhuurka hadda ka hadlo of course horta kuwa Soomaalida يعني صراحة هذا كهلو هرت فرقي أقول حي maybe like وحير وايه الحمد لله هرت أنا ضد أو بلشة أو مانتا أو إيديان ما هايستي بلشة أو أفلقاديان ما هايستي تيدا أنا هذا كهلايو of course يعني كوا Soomaalida ده إنك استوى وحير وما ركتي أو like problem jirto oo dhanka Carabta yani commentaadkooda ma u badna caytin iyo aflagaado inuu qofka ku dhibaateeyo asoonan ku aqoonin oo xataa qofka taa ku aqoonin meesha ka imaada uusan ka garanaynin waxa tahay uusan aqoonin oo gudahaaga uusan wax yani wax dhan ka garanaynin haddana still يعني lagu aflagaadinayo dhibaato lagu geysanayo hadal laga sheegayo ani waxaas wax ma u arki laakiin waxa jeclaysan lahaa inay dadkeena ay iska bedelaan يعني commentiga oo say ama silbiga so horta difference weyn u dhaxeeyo social media hadii la fiiriyo dhanka Soomaalida iyo dhanka ajaanibta ma ahna ajaanibta Carabta kaliya ma ka hadlaay the all public ahana ka hadlooya dhibaatada waxay tahay annaga qaabka social media loo isticmaalo qalad weyn u fahansanahay Faatma because hadda fiiri ajaanibta marka aadad waxa arkay qof caan oo ma arkaysid oo fakhiir qof caan ma arkaysid oo yani waxaan hadaf lahayn oo san ka hadlaynin qof caan oo ajaanib ma arkaysid oo ma aragtay yani dadkiisaba waxay u haastaan qofkan qof wadankiisa dhan inuu bedelo inuu yahay oo kaleete laakiin anaga dadkeena caanka Soomaali waxa u haysana qof xun inuu yahay qof sayo inuu yahay dadkeena kor uma qaadeyno sumcadeena kor uma qaadeyno social media Soomaali waxay u isticmaashaa just fadaayax Soomaali waxay ka socda in meesha ay keenaan
dhibaatada anagana haysato inay meesha keenaan hal qofaa wax haleenayo xumaatadaasa waxay u bedelayaan Soomaaliya oo dhan inay xun yihiin heer waxay gaarsiinayaan inay ajaanibta ay arkaan xumaatadeena so that's so sad والله aad ugu xumahay taas yani waxaan jeclaysan lahaa in Soomaalida ay baraha bulshada anaga caanimadeena wax weyn ah ugu faa'iideeno sidaan dadka ajaanibta ah u gaarsiin lahayn horumarka wadankeena yaalo wax qabadkeena isbedelkeena waxyaabahaas yani inaan tusino inaan anaga leenahay dad oo famous ah oo maanta yani magac leh oo heer sare gaarsiisan hadda dadkeena caanka ah hadda u firsfaadma Soomaaliya ma ka dhax baxaan in Soomaaliya dhexdiisa lagu yaqaan mooyee carabta xataa ma gaaraan hadii ayaga isgaarsiin oo Carabi ku hadleen ama English ku hadleen laakiin carabta u fiirso qof caani carabta ee Soomaaliya ilaa meel walba laga yaqaana qof ajnabi oo social media isticmaal oo caan ah ilaa meel walba laga yaqaan why anaga oo saas u naqan weyne sabab because anaga sabab u ah in ma aragtay mar walba aan isliidno hoos aan isgeeno oo dadka aan iskugu liidno inaan nahay dad xun just yani so sorry waa ka xumaay taas horta waxyaabo badan jirto oo khalad ah oo anaga gabdhaheena yani aan sameeyno oo social media aan ugu soo galno maybe xataa ana iska bilaabayo maybe waxyaabo qalad ah inaan ajiro inaan sameeynayo yani insha Allah inaan iska bedelno waan rajeynaya waxyaabo fiican waa soo gudbiyayo sida marka dadka caabinayo ana isku dhaha xataa like good percent waxa sameeyay wax fiican waa yaruro inta kaliya aameel isla fadhiisto so marka yani gabdhaha khaasatan markaan social media soo galayno waxaan jeclaan lahaa in ay bulshada kale daawanayaan inay wax naga faa'iideystaan si aan ugu soo gudbino waxyaabo fiican hadda waxa arkay gabar oo like cooking cuntada kariso dadka bulshada ka faa'iideysanayaan waxa arkay gabar makeup artist oo soo gudbinayso qaabka loo habeeyo ama qaabka loo marsado bulshada way kaaga faa'iidayaan qof wax barasho taqaano ma aragtay oo dadka u faa'iideynayso cilmi ahaan bulshada way naga faa'iidayaan yani waxyaabo badan jirto oo anaga dadkeena ka faa'iideysan karaan anagoona wax dhibaato dadka u geysanin oo wax xumaatan aanan sameeynin so waxaan jeclaan lahaa yani ana iska bilaabayo in aan sameeyno isbedel weyn si aan yani aan dadkeena ugu gudbino waxyaabo qurux badan ayagana ka faa'iidaan caanimada line ma leedahay line yani xuduud ma leedahay xuduud shuhra والله of course حدود وين اللي هذا ولي وضك قار حتى أي صنف عن سنين سيدا هذا قف كعان مركوياي أنا هذا عام ميو مجعلي وح أنا يقصيه أما private إيه إن public كانوا that's حدود وحسوا حلها حدود أسمين يسد ضدك كود دابنايو يوحى فمل كاي هذا النجد حاجه هذا for example ملي ركاسينايا لبا قفوا إسقبان يعني جوجل شو ذا السوشيال ميديا أي كينان dadka hortooda isku dhex shushumiyaan like yani xataa waxa arkaysa dumar iyo rag oo isqabin oo waxba dhaxdooda ka dhaxeenin oo yani oo ajaanib kale ah inay social media ay imaadaan oo yani isqa qabsadaan ka warana hadda maanta hadda ani aan sameeyo inaan nin rag aan soo wato oo social media aan dhex keeno aan isqa qabsano ee video isla duuduubno bari kamaalan kuwa la ishteen maxay sameyn doonaan of course waxa aan soo marayaan dadka i daawanayo gabdhaha yar yar hadda soo baxayo maxay sameyn doonaan waxay ani iga daawadaan because waxa ahay qof famusna markii lagu xiran yahay waxa ogaan kartaa wax walba aad sameynaysid qofku ugu dayanayo inaan leedahay das mean in hadda yani gabar yar hadda soo baxaysa amal allah ruuru cabaayada ma soo gadatay waa soo gadanaa because ruuru soo gadatay soo ruuru waxaan may sameysay ha ana waa sameynaa hadda waa arkay gabdha yar yar hadda soo baxayo oo wixii gabdhii waaweyn sameyn jireen oo hayaga hadda sameynayo because mana ka hadli kartid that's your not business laakiin waa ka xumaanaysaa waa ka ciishoonaysaa in aad ku aragtid yani gabdhahaaga yani ani walaalo way ilashteen of course kuwana walaalahayga oo kaleeto waaye dhibaatana uma qori ma faahantay so waxyaabahaas yani in xuduud loo sameeyo inaa ogaatiin waxa social media loogu talagalay iyo waxa nafsadaada iyo dadka kaleetay ma aragtay oo يعني برايفت كو إيه إن هذا السوشيال ميديا هذا كينه. رورو سومالي أنا أو سومالي جونا بحكي عن مسيري يعني عصير. Oh my god هذا maybe كومنتي إن حدا اللي يكسر ترفع حتى لقياه. هرتا إن سومالي دينا وحا أركي ضدك إنجليش كمركي كو هادلايان وعلى بونبونينا ويرسل لقينا واو في إنجليش وقالوا يا
markay arkaan qof af carabi ku hadlaayo dahe carabi iska dhigoyaa horta qof walbo bii'adu ku dhashtay waxay leeyihiin uu leeyahay dadka hadda English ku hadlaayo oo Mareykanka ku dhashteen already meeshay ku dhashteen laga yaabo waalidiintooda inay ku hadlaan English iskoolka in English lagu hadlo shaqada meel walbo soo waxay haastaan dabciga meesha ay ku nool yihiin dadka carabta joogo exactly saas waaye carabta ku noolnahay asxaabteena carabi ku hadlaan familkeena af carabi lagu hadlaa iskoolka af carabi shaqada af carabi of course maskaxdaada waxay la qabsatay already carabi la qabsatay حتى لما إري هذا سوقلي أو صومالي وحلاقي يا أنا إري عربي أنا كل أحتره هذا مو قال كان هذا كونه حتى يابي وأركيسه إري قار أو عربي أو كل أحجره فهم كيس حتى ما أقاني ما أنا ناس كده دقايق ما أقاني وحي يعني مترجم أهان مركا أبد لاي صومالي ما بقرناه وحي نجا من سيء أنا استص عرب يعني عرب ما كهل لها هو عرب كإسكت السنة وصبرني لغة عرب كان الحمد لله يعني لغة القرآن كواي لغة أو مهم واي أنا أبرتد أو يعني public مركي لو في حتى أو ما ركتي إيتها يعني professional لغة professional ما هو مسوي الله ها لغة علم واي سو يكون في عطانا في صد هذا حتى مركي كوهد ليسيد for example هذا أدو سومالي جوك تفعربي هذا برتد ودن عرب هذا تكتد dadka iska gadhicin kartaa so yani big deal ha u arkina qof aragtiin oo af carabi ku hadlaayo asoo Soomaali ah ku farxa in qof walaalkaaga maanta oo luqad kale yaqaan bari laga yaabo inuu luqadaas kugu difaaco ana hadda dhibaato hadii Soomaali ay carabta u geystaan af carabi ana ugu difaaci karaa laakiin hadaan carabi aqoon lahaynin ma ku difaaci karaa no way hadaan fahmaynin waxa ku yani ku kalifanahay inaan qof ii tarjuma araadiyo أمي تاس كينسا ضد كسني باسبور قاطع أنا كان باسبور مصري تاس أمي كينسا يعني احترام دردا هرتا فاضل ملي رجينوسا هرتا ودن والبو يعني أيها حروة قفك هدو كلها هاي ودن كي مجوجي ساها نود مربتها شرعية له وحس قلد إنه يها ملي ما يعني حكى هذا الصومالي زي إنه أركان يعني ها هذا وحا أركي يعني روروها باسبور سعوديان ماليزيا هاو أو ماشي أمريكان مان ماشي قعودي ما لقوا قابله وودن إسكا عادية أو يعني دتك ماشي جوجاني إنه يصير شرعي هان شرعي بالجوشة جام حيتها موقتين شرعي الجوشة حوا بريك كمان حتى دباتة أجيستت أم واحد دبات لقوا قبته إن مجا عجمش لقرا هذه يصير كعجمش لقوا كيانو that's it أنت أصلي بس wax kala dhibaato leh meesha ma jirto soo yeesataana meesha miyardada waxay ka aaminsan Sacuudiga cunsuri Sacuudiga cunsuriin wahay Sacuudi hadii cunsuri ka jir lahaydeen mala aad leh ani ma ku noolaan lahayn 18 sano aan Sacuudiga joogay aanan ka soo bixin ma ku noolaan lahayn wax cunsur la dhaw ma jiro wax yani wadan walba dhibaato ka jirto hadda Soomaali dhaxdiis waa aragteen soo la isku dhibaateeyay gabadha la kufsaday nina la dilay naaga la bireeyay naaga ninkeeda gubay waxaas dhan yani ajaanib miya hadda waxaas noo galiyo ajaanib miya no Soomaali waa waxaas noo galiyo wax dhibaatadaas noo geysanayo Soomaali anaga isdiloono soo yani wadan walbo waxa ka jirto dil waa ka jira tuugs yani tuugnimo way ka jirtaa kufsi iyo waxaas waa boqolaal loo geystay meesha naftirkeeda yani Sacuudiga isdheeysiin wax ma jiro uu jira soo yani ha aaminsanaanina inuu meeshaas meel xun yahay yani meel xun ma ana alxamdulillah waa ku soo kornay waa ku soo barbaarnay heerkaana ku soo gaarnay maanta qoftana u jeedin oo af carabi bulbul ficiga iskaga cili karaa soo marka waxaa naga aaminsantiin waxaan rajeenayaa inaan xoogaa wax yar ka bedeshiin yani dhahdeen alxamdulillah bravo gabdhaheena oo maanta wadan carab ku noolaayeen oo yani heerkan gaaran hadii wadankeena noo imaadeen oo wax qabad ay sameeysanooyin inaad noogu sacbisiin oo dhahdeen thank you so much welcome wadankeena ku soo dhawaada beledkeena ku soo dhawaada anaga yani heegar inee ah anaga waxa idin ka maqan idin dhameestireeno soo idinkaas garabkaas inaga baahanahay ما أهان إنا ما أركتي نحوميسين أما يعني إذن كهذا عنصريين وسين عنصري هدي لقى هذلو إذن كواي وسيري ساكا الله يا سو نقدر بليس يعني ما صنتاي